sida la wada ogsoon yahay waxa ay jamhuuriyadda Soomaaliland ahayd maxmiyad boqortooyadii Ingiriiska laga soo bilaabo 1848-kii ilaa 1906-kii oo ah muddo 76 sano ah waxayna ahayd jamhuuriyadda Soomaaliland dalkii 17-aad ee qaaradda Afrika ee xornimadiisa qaatay 26-kii Juun 1906-kii. Soomaaliland markii ay xornimada qaadatay waxay ahayd waddan leh xuduudo caalami ah, dowlad, dastuur iyo baarlamaan oo loo aqoonsan yahay sida dowladaha kale ee xornimada qaatay loo aqoonsanaa. Doonistii 5-tii Soomaaliyeed ee Soomaali weyn ayuu ka dhashay midowgii aan sharciga ku dhisnayn ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ee July 1-deedii 1906-kii. Soomaaliland iyo shacabkeedu isla markiiba waxay ka biyo diideen xanaankii midowga oo baal maray xeerkii midowga Act of Union, kaasoo labada dhinac ay ahayd in laysu keeno iyadoo xeerkii Soomaaliland la tuuray, xeerkii Soomaaliyana loo codeeyey isla maalintaaba. Sidaa awadeed, waxaa aqlabiyadda shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay diideen oo afti ku diideen aftidii la qaaday 1916-kii oo ay shacabka reer Soomaaliland majoritygooda aad u badani ay ka soo horjeesteen. Muddadii ka dambeysay, dhammaan dowladihii Soomaaliya ee xilliyadaa jiray waxaa shacabiga reer Soomaaliland loo geystay dulmi iyo dhibaatooyin badan, iyada oo xilliyadii dambe ee dowladdii Soomaaliya ee jirtay ee loo geystay shacabiga reer Soomaaliland tacadiyo badan iyo xasuuq baahsan. 1988-kii waxaa Soomaaliland lagu dilay 50,000 oo qof oo rayda, waxaana la dumiyey oo la baabi'iyey waxa ay dhisteen ee hanti ahayd miyi iyo magaalaba. Waxaa barakacay dhulkoodii ka qaxay dad ka badan 1 milyan oo qof oo noqday qaxoonti, kaasoo ay ka markhaati kacday warbixinna ka soo saartay qaramada midoobay xasuuqaas iyo dhibaatooyinka shacabka loo geystay 2010-kii. Xasuuqaas iyo dhibaatooyinkaas madaxda Soomaaliya oo iyaguna ay qireen Soomaaliland xasuuqaas uu ka dhacay ay dowladihii Soomaaliya u geysteen. Burburka iyo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliland loo geystay kadib, waxa ummadda Soomaaliland ay hoggaaminayaan madaxda dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo culimmadu waxay go'aansadeen inay la soo noqdaan xornimadoodii shirkii Burco 18 May 1919-kii. Markaas ayaana ugu dambeysay in Soomaaliya ay ka taliso meel ka mid ah dhulka Soomaaliland. Sida bulshada caalamku ka warqabto, Soomaaliland marna qayb kamay ahayn dhammaan dowladihii ay dhisteen Soomaaliya 73 sanadood ee lasoo dhaafay ee u dambeeyey. Sidoo kale, Soomaaliland marna qayb kamay noqonin dastuuradii iyo shuruucdii ay samaysteen, kuwaas oo ku koobnaa 5-tooda maamul goboleed iyo dowladooda. Gooni istaaga Soomaaliland shirweynihii 1919-kii lagu go'aamiyey waxaa mar labaad shacabka Soomaaliland uu ku ayiday aftidii dadweyne ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland loogu codeeyey 77% ay ku aqbaleen 1 May 2010-kii. Haddaba la soo noqoshada
مدح بنانة الصومال الآن وحي وافق صنت هاي أحد جا أفريقيا كاسوا أي أفريقيا يسكر راعي أساس كي مدوا جا أفريقيا كون يس سجال بقول يسد حيل لحدن كي وردي جي يي إن حدوده جميسه كت جميسته كت جي أنا وحبل لقى بدري الصومال الآن نسد أي عيد ولا بوقت هاي بيش عالم كنا أي وقت هاي وحاوي أنا كفر لذا حدوده وجميسه كتير. سيدا أول ذا الحي وافق صنط هاي شرع جامد وافريقيا. سيدا كله. أرنت أصبح كم مرة كعي. قد دي حقيقة هذه أنت هاي ذا ميدا وافريقيا. أي أصوات درين جمهورية الصومال الآن. لا بد يكون يشنتي. قد دي حقيقة هذه أنت هو جامين هي قدوم يكحجين كي ميدا وافريقيا. كود جدا حقيقة رادينتو وحاي قرين سيدا واربحينتو دكو عد إن سومال اللان وافق صنطهي أحد يجي إلى لنت حدودها قميسيقة يا أفريكا وحاني سوى تشيديين إلا أغوان صدق جمهوريد سومال اللان سومال اللان وحي كلوب بحسي دمان شروطه اللوغة بانا ودن مدح بنان وحرقة شروطها سوكو عد أحد عالم كوس كرة عاي، المونتفيديو كونفنشن اللي راهذو، كاسو الدنيا كوس كرة عاي كل يسجال بقول يصدق يصدق كي، لما أنا فرت الشروطات الدولة اللي هو نوضه، أحد جا كقرة الشمال اللي هو يوافق صنطة، هذا بقى، قلها وزيردو، سو كدولة يا ريمها كرك حسن، وحوق جامي، كو. جمهورية الصومال الآن يدو كدو ليس مدح بناني ديدا دولاد بداد يعراد وحاي هشيسي وقلي كرتا سوا فقصان دستور كجمهورية الصومال الآن قوضب كيسا اللبيو طبناد فرقديس سدحاد إيو سوا فقصان شروطها عالمي قابل إيو حيرارك عالمي قابل الصومال الآن هورانا وحاي هشيسي أولاق الشي هي دا عالمية هي وضمت بدن وأكملت هاي الصومالية لبا سيدا ورد جاي دستور كجمهورية الصومال الآن قد بقيس التبنات فقط دي سافرات جمهورية الصومال الآن وحيكون ده ليس إن علاج دي راكتي دلالك جيس كأفريقيا ده أول شرتي لقول بدلوا يسافر قرد يسكو سودوانش صدح وقولانشها يكرينتا صليجدا عيدمدا اي بدات ما هميت كو عصوب دلالكا جيسكا افريقيا اي وحاله ودمدا اريتريا جيبوتي سوماليلاند كينيا هي الصوماليا هشيسيدا أي جمهورية الصومال الآن قشي أما أي جليسانا كواس وحبك جمدو هنا أفر سيدا كعد هشيسي هشيس كيس أفكرد إكودي بشي كوباد لبكوني أفري لباطن أي كلا سحدين لبدا الدولة دوت جمهورية الصومال الآن هي جمهورية فدرال كيتوبيا وحاي الصومال الآن كريسي أما كرينيسا سلدق عيدن نيفل بيس يدو ايتوبيانا اي اغونسان يسو جمهوريه الصومال سلدق اس عيدن ما حسين ييب مننا سيده اي بروباغاندا كو باهينيان ددك الصومال لان جريتان كيدا ي نبت غليده كسو هرجيدا اي وا كرو دعيمن او وافقسن هبراع هشيسية عالمية هسه اللي جدا عيدا مده هشيس كاس عمر كسر رسمية لوكال الصحيح ده لما ريندونا قلياش لشرع عدة شنتا الجمهورية الصومالية الآن الجمهورية الصومالية الآن شن الجمهورية الصومالية المددية أي شرتي الجمهورية الصومالية المددية أي شرتي وحاي حصل السي أمانك جودها دل كده، بضة عركة يبرق بقى،
sidoo kale waxay qayb ka qaadatay sugidda amaanka gobolka oo dhan gaar ahaan dalalka jaarka ah. Lix. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay dalalka caalamka ugu baaqaysaa inay aqoonsadaan qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aqoonsigaas oo guul istaraatiijiyadeed iyo mid nabadgelyaba u keenaya guud ahaan caalamka, gaar ahaanna gobolka Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay beesha caalamka ka codsanaysaa inay gacan ku siiyaan adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Soomaaliland, taasi oo haddii ay wiiqanto saameyn ku yeelanaysa mandaqadda Geeska Afrika iyo gobolka dhammaantiiba. Waxaanay beesha caalamka ugu baaqaysaa Jamhuuriyadda Soomaaliland inay dowladda Soomaaliya ku cadaadiyaan inay joojiso colaadaha ay ka aloosayso Geeska Afrika oo markii horeba dhibaatooyin iyo colaado la ciirciirayay. Sideed, xukuumadda Soomaaliland waxay beesha caalamka ku wargelinaysaa inay dowladda Soomaaliya ay ka baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Soomaaliland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in la iska kaashado wixii nabadgelyada waxyeelaya, lagana fogaado hadallada abuuri kara nac iyo kala fogaan, isla markaana heshiisyada ay ka mid ahaayeen hawada in la wada maamulo airspace-ka. Heshiisyadaas iyo kuwo kale oo badan oo beesha caalamku marag iyo markhaati ka ahayd, dowladda Soomaaliya waxay uga baxday si badheera. Sagaal. Sida ku cad hadalladii ay jeediyeen madaxda Soomaaliya, waxay fariimo gubaaba ah u dirayeen kooxaha argagixisada si ay falal amni darro uga fuliyaan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hadalladaas waxaa ka mid ahaa in wasiirkooda arrimaha dibaddu uu lahaa shabaab iyo ururada argagixisada waxaa ka xun Soomaaliland, waana in weerara lagu qaadaa. Madaxda Soomaaliya waxay xuqiyeen arrimo diimeed iyagoo kicinayay dadweynaha oo ay lahaayeen haddii saldhigga Itoobiya ah loo siiyo dadka waa la gaalaysiinaya, iyagoo ay Soomaaliya ay saldhigyo badan ay ku leeyihiin Itoobiya iyo dalal kaleba, cid la gaalaysiiyeyna aanay jirin, isla markaana ay Itoobiya ku nool yihiin muslimiin aad iyo aad u badan oo ay ku jiraan Soomaalida Itoobiya. Toban. Haddaba marka la dhegaysto doodaha iyo muranka Soomaaliya ay kaga soo horjeedaan saldhigga badda Itoobiya, waxay ku doodayaan inay iyagu xaq u leeyihiin, isla markaana ay doonayaan inay iyagu galaan heshiiska sidii ay kuwa horeba u galeen ee Soomaaliya ay ula galeen, Soomaaliya ay ugu galeen. Mana diidan heshiiska laftiisa, laakiin waxay diidan yihiin in Jamhuuriyadda Soomaaliland ay heshiis ka gasho, taasina mid ma aha mid ay shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadkeeduba ay aqbalayaan. Koob iyo toban. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inay joojiso marin habaabinta shacabka Soomaaliya iyo durbaanka colaadeed ee ay garaacayso iyo dhiirigelinta iyo abaabulka ururada xagjirka ah. Laba iyo toban. Ugu dambeyntii, Jamhuuriyadda Soomaaliland shacab iyo dowladba wax gorgortan ah ka geli maayaan qarannimadeeda, sidoo kale waxaa qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland shacab iyo dowladba ay diyaar u yihiin inay naf iyo maalba u huraan madax bannaanideeda dhuleed, badeed iyo cireedba. Saddex iyo toban. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa xukuumaddu ku bogaadinaysaa sida ay heeganka ugu jiraan difaaca qaranka. Xukuumaddu waxay shacabka ku dhiirigelinaysaa, isla markaana ay faraysaa
إنه نف يأدن يأف يأدن بها يكد في عن غرنبة جمهورية سمال لان إسلام مركا أنا كفيت جنادان هذا الله كسو يريه دولة الصومالية يعيد كستو عدو كوا جمهورية سمال لان يقرنبة وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله.